iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayso xaaladda abaareed ee ka taagan gobollada bariga Soomaaliland, gaar ahaan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Ayaa waxaa maanta soo gaaray degmada Garadag uu fuusa sare oo ka socday hay'adda CARE, socdaalkooduna uu ahaa sidii ay u heli lahaayeen xogta dhabta ah ee ku saabsan abaaraha adag ee ka jira gobolka Sanaag, iyagoo soo kormeeray kumanaan qoys oo xoolahoodii ka dhammaadeen kuna soo barakacay degmada Garadag. Ugu horeyna halkaa waxaa ka warbixiyey soona dhoweeyey hay-adda guddoomiye ku-xigeenka degmada Garadag mudane Yuusuf Cabdi Axmed iyo guddoomiyaha xogeynta guddida abaaraha ee heer degmo Aadan Cabdi Hoori. Horena noola shaqaysay adeerna indha-indhayn ku maraysa dhulka ayaanu munaasabaddan u qabannay. Hay-adda CARE aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo wiigba wiigka ka dambeeya iyo bilba bisha ka dambeysa way sii xoogaysanaysaa. Ilaah waxaanu ka baryaynaa ilaah raxmaanka ah ee deeqda badan naga jabiyo, barwaaqo noogu bedelo, cudurka naga raro, caafimaad noogu bedelo, colaada naga raro, nabad noogu bedelo. Maanta se intay tirooyinka iyo degmadii isugu yimaada ma waxay u baahan yihiin biyo iyo baad iyo hoy. waxa lambar wanka ahina waa biyo, aad iyo caafimaadka aad iyo aad baan uga warbixinay. dhag weli wax dhag noo jalaqsiiya maayn ka socota CARE oo sarkaalka ugu sarreeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland isku qabilsanaa, isagoo eegaya baahida jirta ee gobolkan Sanaag, gaar ahaan indhayaan dadkan soo barakacay ee aada u fara badan. Dadka degmada Garadag kusoo farabakacay waxay gaadhayaan koob iyo degaan Garadag, dhammaan tuulooyinkeeda iyo degmada gudaheedaba 10,000 oo qoys ayaa kusoo barakacay degaankan. Dhinaca kale waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda CARE una qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda CARE ay ka qayb qaadato abaaraha ba'an ee ka jira gobollada bariga Soomaaliland, waxay hore uga qayb qaadatay abaartii ba'anayd ayna soo martay sannadii 2011-kii, iyadoo dhinaca kale naga caawisa waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee xagga dhismaha. Waa Maxamed Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, Garadag.